saraakiisha amaanka iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay raashin dhacay oo mucaawin ah oo la keenay magaalada Muqdisho. Fartuun Cabdi Nuur, wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, ayaa umurtan eegaysa. ciidanka booliiska iyo xeraliye ku-xigeenka iyo maamulka gobolka iskaashanayaan ayaa maanta meel fagaara ku gubay raashin dhacay oo iskugu jira macmacaan iyo daawo, taasoo dalka Soomaaliya soo gaarsiiyey maraakiib oona loo waday dadka qaxootiga ah. Raashinkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan, isla markaanasa galaaftay dadka iyo duunyada. Markii raashinka la gubay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayagoona ka warbixiyeen waxyaalaha uu iskugu jiro raashinkani maanta lagu gubay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa maanta goobtan raashin weyne inaan ku gubnay waxyaalo fara badan oo ka kooban doolshe, shukulaato iyo nacnac, kuwaasoo ah kuwa dhacay dadka Soomaaliyeedna laga iibin rabay, dhibaato badanna geysan lahaa. Waxaan ugu mahadcelinaynaa ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga ee baarista ee dekedda ka shaqeeya ee ogaaday kartoomadaasi inay yihiin waa dhibaato u geynaya ummadda Soomaaliyeed. Ka booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaysan barnaamijkaas suul dhicin. Ganacsada Soomaaliyeed ee kuun gowday barnaamijkaas ama cadaysatana waxaan cabdheer ugu sheegaynaa in ay ku dhibaatoobayaan naftooda iyo maalkooda. Inta leenahay ummadda xabad baa dishay, baahi baa dishay, war ganacsadku waxay ugu darinaa inaad daawo iyo nacnac dhacay aad ku dishaan kuwa soo dhiibay la ii sheegay inay Dubay joogaan. Ninka Liibaan la yidhaahdo, Liibaan waxaan leenahay sharaab waa ka daranta, wallaahi waa ka daranta, waayo shabaabku xabadoo nala dhacayay adiguna nacnacaad nagu dhufanaysa. ilaahay baa maalin aad taaqiro ku xisaabinaya, ilaahay baa meel xun ku soo istaajinaya. Liibaan Cabdi Faarax, inuu habaan jeclahay Liibaan Aadan Faarax, Liibaan Aadan Afrax, aan magaca aad u saxo, waa ganacsa Soomaaliyeed oo damiirkiisu siiyey inuu ummadda dhibaateeyo. Liibaan Aadan Faarax, waxaan ku leenaa ugus inaad ka darantaan ku aqoonsanaada. 13-kii bishan Maarso, ciidanka booliiska ee ilaalinta canshuuraha, gaar ahaan saldhigga dhigkid, waxay gacanta ku dhigeen qaraab aad u tira badan oo isku dhex jirta, oo qaarna aysan dhicin taariikhdoodu oo la isticmaali karo, qaarna ay ku dhow dahay inay dhacaan oo ay bil ka dhiman. Waxa weeye waa la kala saaray alaabtii si cadaalad ah oo aada looga fiirsado ayaa loo kala saaray. 392 kartoon ayaa ka soo baxday oo taariikhdoodu ay muddo maalmo ah ka dhiman tahay in ay dhacdo. arrintaas markii ay booliisku arkeen alaabtaasina, waxay isugu jirtay nacnac, chocolato iyo dolce. Waa macmacaan oo ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed loo beecgeeyo. Fartuun Cabdi Nuur, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.